السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سكسون وخشو ناكسن أصحابتي دقالية وحان سولو ويني أصحاب آدي آدي وفربادن ويقسو قارتدن كاسي ورالكي سيكي سيكي آدي آدي وما سنتهاي آديقة إيو فلافلاق تيم وحايد الله هاي بخور مروعا مادام آدي سميسيان شارو أصحابنا حقا سيكسو فالوغريس يس ما أنتو حان ربا إنان كهال الله سيدي لسكويني تضبنا يسوي دي سؤاش أسوح أسكو هذا شاء سيدي لسكو عاتي لكن كهال سيدي لسكويني يس يو آر رايت شالي وحان هاي وضادة أجوكتو عاتة أيانا هاي daraad wadadaas ayaan joogay bil koorna wadadaas ayaan ahaa laakiin waan garanayaa sida la isku weyneeyo uma baahnid inaad meel kale wax ka raadisid waqtina ku dhimisid waxa u baahan tahay kaliya fiidiyowga inaad dhameysatid waxa ku siinayaa saddex arrimood oo ugu muhiimsan inaad is weyneysid arrinta koobaad waxa ay tahay in aad cuntadaada hagaajisid cuntadu aad iyo aad ay muhiim u tahay hadii aanad hagaajin waliga ma weynaanaysid arrinta labaad waxay tahay in aad training-kaaga saxdid training fiican aad u training gareysid training-ka intaana ka bixin aan ku siiyo saddex qayb oo ugu muhiimsan testosterone-kaagana soo kicinayo testosterone-ka hadii aan garanayn waa waxa muruqa weyneeyo waxa jirkaaga weyneeyo haddaba waxaa sabxan yihiin marka haddii aad u baahan tahay inaad weyneysid arrinta koobaad exercise koobaad wuxuu yahay squat exercise-ka labaad wuxuu yahay deadlifting exercise-ka saddexaad wuxuu yahay bench press intaas ku dadaal haddii aad doonaysid inaad soo kicisid testosterone-kaaga na aad weynaatid arrinta ugu dambeysa oo ah hurdada fadlan ku jiifo waqti kugu filan waqti kugu filan jiifo markaan ku dhahay waqti kugu filan jiifo waxay tahay inaad jiifatid 7 saacadood ilaa 8 saacadood si uu jirkaagu u weynaado maxaa yeelay markaad training gareynaysa muruqii waa jijibinaysaa laakiin muruqa wuxuu soo dhisayaa markii aad hurudid warkii ma ku dhacay buu baahnaa telefoon ku dhafartid yes so joojo telefoonka ku dhafartid waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan fadlan subscribe like and share la wadaag asxaabtaada thank you very much yeah there you go